يعني أنا حافظها عند جناي أبانك وأدو ونكسيها أسكرت النولة كاني وأبني أسويسو واحد يبعت الشعب كوك يسنا يا ماله عيد ما سحوا وأكد النهر تاتك استوك وفي عيني لكن مقالة مقدشو عاصمة وطن كصوماليا دوان وحا كهول قلي عيد ماذا بوليس ميلاتارو أو دوان لغوصو توبري وطن كيوغاندا ومدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية وشيغي إن أي سوغيان أمنية مقالة مقدشو عاصمة وطن كصوماليا عيد ماذا وحا لقيي دقموين كقبل كبنادر قار أهان دقموين كسيدة وينة أي ودي بنايين برشادة كونوليد كواسي أو كعبين جري كوحاها برعادة يسيدة وكالي عيال ويردة مانتا وحين أكور قلي حالة دقود إيه مقالة مقدشو مركا لو إيغو لنا عامنية يسبدل كعيدة مدى سي أي كوكينين وحالة شاكي سنة قار كمي ده ودياشا موتا بجاجتا وحينو شاكين إن عيدة مدى سيدي لو كيني مقالة مقدشو أي كان استين لباتوين أي تلمامين إن أي كلكل مجرين عيال ويرادة يسيدو كلي كوحاها برعدة وحي تلمامين إن أي سود وينيان قوان كمدحوينها سوغيدة أمنية مقالة مقدشو iyo kasaarida ciidamada militaryga gaar ahaan kuwa ku hubaysan qoriga dhishiikaha ama baawurka loo yaqaan cadbilaha ee uu saaran yahay qoriga dhishiikaha waxana sidoo kale ay tilmaameen in ciidamada lagu arkayo meel kasta oo ka mid ah magaalada Muqdisho hadii ay ahaan lahayd xaafadaha isku raranka iyo sidoo kale ee degmooyinka dhaca koonaha magaalada Muqdisho waa kuwa qaar ka mid ah darawalada kaxeeyaha bajaajta oo iyagu ka hadlaya aragtidooda walaa isbeddelka waa boqolki boqol magacaygu waa Xasan Cabdi Ismaan yaani aniga xaafadaha aan deganahay amaankooda aad u wanaagsan yahay askarta noola keenay oo amniga aan sugeyso wax dhibaato ay shacabku u geysanayaan ma leh aad iyo aad habeenkii waa adeega taleefannada waa sida mootooyinka amaankooda waa boqolki boqol anigu gaar ahaan waxaan deganahay xaafadda Jamhuuriyiin la yiraaho wax dhibaato Jamhuuriyiin waxa ku taala kaaraan degmada kaaraan ee ka xisaaban tahay soono fagax waaye ilaa iyo jidkaas askar ayaa nool dhigay askartaas wax dhibaato ay noo geystaan ma leh amnigay sugaan waana baaraan wax qoritaaga kuma arkin wax oo dhibaateen oo jaga dharbaa xitaa kumaan arag walaa askarna cajibisa waa aad iyo aad u wanaagsan go'aankaas waa mid fiican waayo qoryaha dhishiikada waa baarka xabada iska shubayaan dadaa ku dhimanay meel loo raaco oo laga dacweeyey ma jirin gaadiidkeena aan wadano turiskeena u qaadan jireen meel aan ugu dacwoono ma jirin wallaahi waa mid aan ku raacsanaa kuna taageersanaa in uu ka saaro magaalada Muqdisho dhishiikayaalka qolooyinka wata daba jaaxada sitiyo waa inuu naga bixiyo waa boqolkiiba boqol waa boqolkiiba boqol ciyaal weer waa kana sana biryaan habeenkan ciyaalka haweenkii dukaanka loo diraya laba saacadood habeenuu saddex saacad baa leeyahay noo soo gad wax awal la hooyadii aabbaaba gambanaya maqribka aan bixi karanbo عيد ما سحوا وأكد دون نهر تاتا كستوك وفي عيني لكن وحوا عدي سيف عنا أي حرتة وحمة بوجرة معنا معنا دكتور مرتي في البركة عليك وأكد دون إن شاء الله عدي سيف عنا دون نهر حد وفي عيني هين وفنتي حد وفي عيني هين عدي في عنا دون وأركينا هنا في عنا دون ورجيه هنا نورت أنك وحاربنا الدار لأن يرد النهاي لا تي أفرس عنا شقيسنا ربنا جيز كنا نلفر وذل كميش ربنا إنك شقيسنا ربنا تاس ورت ديك أوي النهاية dalka anaga iskale madaxweyne kaliya iska malaha shakhsi iska malaha dadko dhan iskale waxaan rabnaa habeenii maalin in dadkan dhalinyarada ay shaqeystaan aa loo baahan yahay dalko ay ka shaqeystaan qorshahan madaxweynaha uga saaray ciidamada militariga iyo kuwa maaragta waxa ahay aan nambarada lahayn oo magaalada joogay waxaan u arkaa wax aad iyo aad u fiican maxaa yeelay anaga dhibaato weyn aan ku qabnay oo ay ka mid tahay mararka qaar inay iska raacaan kabacdina ay degaan ay lacag ayna ku siinin marka maarta waxyaabo kale oo dheeraad oo habeenadii cabsiya waa ku qabnay oo dhac waa ku qabnay laakiin hadda alxamdulillaah horta wax aad iyo aad u badanaa isbedelay isbedel weynay keeneen oo degmooyinka qaar sida degmooyinkan waxa ahay kaaraan oo kale dharkaynlii oo kale wadajir oo kale ilaa xataa hurwaay waa la geeyey ilaa meel kasta oo magaalada ka mid a isbeddel weyna ka jiro alxamdulillah marka nafis aad iyo aad u badanaan ku qabnaa marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in maarata uu ka shaqeeyo si ayna ciidamadaas ayna maarata waxa ahay dib ugu soo noqon magaalada sidana jawi degan ay kusii ahaato insha allah habeenkii aba shaqaysanaa de waa cabsa jirnay kaaraana ka imaada hadda aniga habeenkii waa cabsa jiray hadda ma cabsado
marka waa ku taageersanaa goos ani kaaran ay dhulkaas ka shaqeeyaa iyo wada jir iyo ah kaaran xalimeey taa keymada wili marka habeenka hadda 2 saac 3 saac ninka gaar waxa uu ahaa nasiib xal uu laas 8 saac oo laatan dhimana saacad marka waa ku taageersanaa goos kuwan la bixiyaayna waa ku taageersanaa oo maartay ninkasta qor loo soo dhiibay waxba aan kala ogeynbo marka saasaan dawladda ku raacsanaa kuwaas waxa ku qabna hadoo arko wuxu ku leeyahay qaad hadii uu ka hor yimaado hadda maalin dhacdaas marka wadada ay xireedo kalaato wadada soo istaagay iyagoo mooto wato la soo deeyay way hor yimaadaan garaac waa kan hadda mootadii wax ku yaalla waxa waaye jug ay ku siiyayna ugu dhaa marka kuwaas waaba rabnaa baa in la baxsho oo maaragtay sida hadda kuwaan oo kalaato loo keeno waa rabnaa askartaan oo macnaha qoray hadda maadaama qoray dhiga lagu sameeyey magaalada muqdisho macnaha oo layidhi macnaha saas amnigaas waa ma shaqeynayaan walaal madaxweynaha aad iyo aad u taageerinaa go'aankiisina aad iyo aad u fanaxsanayaan madaxweynihiin waa taageerinaa dadkan معناه دتك شعب كامل مقال المقتشر نسانه قادي ونفس التاني